iyadoo sanad kasta 23-ka bisha Maarch loo asteeyay maalinta biyaha adduunka isla markaana maalintani laga xusay dhammaan adduunka oo dhan ayaa mas-uuliyiinta wasaaradda biyaha Soomaaliland oo horkacaya wasiir Maxamed Muuse Diriye waxay sheegeen in xuska maalintani oo ahayd in laga xuso Soomaaliland lagu beddelay in bulshada Soomaaliland laga wacyigeliyo xanuunka dunida sida weyn u saameeyay ee loo yaqaano coronavirus iyagoona mas-uuliyiintani bulshada u soo bandhigay siyaabo badan oo lagaga hortagi karo cudurkani waxaanay warbaahinta u sheegeen in xuskii iyo xafladdii ay ku weynayn jireen maalinta biyaha adduunka ay ku beddeleen inay bulshada u gudbiyaan kahortaga cudurka coronavirus waxaanay yidhaahdeen ma ogola in dadweyne isu yimaado iyo in la qabto xafladdii loogu talagalay ee ahayd inaanu dadka dareensiino muhiimadda ay biyuhu u leeyihiin qaran kasta oo jira maadaama taasu aanay dhicin waxaanu miidiyaha u marinaynaa ama aan u marinaynaa warfidiyeennada in ay ummadda gaadhsiiyaan muhiimadda ay leedahay biyaha qaranka Soomaaliland waxaynu ognahay muhiimadda biyuhu ay leeyihiin ilaahay subxaana wa tacaala wuu inoo tilmaamay wuxuuna inoogu tilmaamay wallahu khalaqa kulla daabatin min maayin hoola kastoota biyaha ayuu ka abuuran yahay sida darteed marka biyo kama maarmo annagana shaqadeeda waxay tahay noolo kastood uu taagan dhulka jamhuuriyadda Soomaaliland inaan biyo gaadhsiino oo ay dadku kow ka yihiin oo ay xooluhu laba ka yihiin oo ay beeru saddex ka yihiin oo deegaanka iyo inta ku nooliba ay afar ka yihiin sidaas darteed waxay waajibinaysaa in marmarka qaarkood ay dhacdo in la soo istaago oo dadka la xasuusiyo si biyaha looga faa'iidaysan lahaa annagoo taasi la soconaa adduunyada iyo qaabka ay u xusayso waxaa soo raacay sanadkan oo ogsoonahay in xanuunkan uu yimiday coronavirus xanuunkaasoo runtii magaciisu noqon karo xanibe wax walba xanibay annaga shaqadeed maanta waa xanibay dhaqaalihii adduunyada waa xanibay shaqadii qarankeena wax badan waa ka xanibay isku socodkii wuu xanibay cibaadadii waxa taasi maraya masaajidadii kolka waa xanibaya marka xanuunkaasi xanibe annaga shaqo ahaan wasaaraddayda marka laga yimaado guddida heer qaran madaxweynuhu magacaabay oo shaqadoodii weynaad gudanaya taayadii hoose ahayd fayadhowrkana waxa noogu jira wacyigelinta qaybteeda aanu qaadano inooga baahiyay inaga waxa weeye inaanu ku wax qaadano oo aynu ku wacyi qaadano waxaa dhibaatooyinka ka taagan adduunweynaha maanta laysu gooshi karaa laysu socon kari laaya waxaan halkan doonayaan fariin uga diro oo ogsoontihiin madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland inuu guddi heer qaran u magacaabay xanuunka aafada muxuu ahaa adduunka haleeshay si aynu uga hortagnano dadkeena ugu wacyigelino muxuu ahaa xanuunkaa isagaa sidii looga muxuu ahaa looga badbaadin lahaa ilaahay naga badbaadinaya innaga sababtoo ah hadda inta lagu meereysanaya waa intii ilaahay nagu soo dejiyey waa farxalkii iyo nadaafadii nadaafaduna waxaa la yidhi waa nusfu diin yacni innaga shan xilli baynu weysaysanaa oynu farxalanaa inaynu xoojinu baa laynooga baahan yahay axmed daahir nuux nasab ka hor yaal tv